constitution ku quraan maaha oo waxaynu qoranay miyay jirtay constitution-keena miyay ku jirtay in golo deegaan golo baarlamaan la isku qabto miyay ku jirtay constitution-keena waxay ahayd in golaha deegaanka iyo ururada isku sidkanaadaan waynu ka tagnay taaba waynu bedelnay maxaa diidaya in tan la bedelo haddii xal la rabo xalku waa kaa haddii xitaa maaragtay donorska loo bandhigo waa fikir ay soo dhaweyn lahaayeen weeyaan nabad ay kulanti habboon daawadayaal mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeena xogside oo maanta aynu ka soo tabin doono hotel kalaleys ee bartamaha magaalada hargeysa barnaamijka xogside waxaa marti ugu ah amarwo sucaad carmiye odawa oo ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta somalilan marwada maanta waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ugu horeyn sucaad kusoo dhow telefishinka c b a aad baan dhowahay aad baa umahadsantihiin inaygu soo booqateen xaruntaydii ugu horeyn sucaad carmiye maxaa kaaga baxay xaaladda siyaasadeed ee dalka wallaahi horta dee waddanku wuxuu ku jiraa xaalad aada u adag dhan kastaba haddaad eegto dhanaga qaale haddaad eegto xag siyaasadeed waxaynu ku jirnaa xaalad aada iyo aada u adag ayaynu ku jirnaa xaalwaaga siyaasadeed ee somalilan hadduu sii daba dheeraado maxaa ka dhalan kara wallaahi horta dee siyaasaddu noloshii o dhan bay ku xidhan waxyaabo badanna runtii somalilan waxay ku noqon karaan wax damaging la odhan karo ama waxyeelo gaadhsiin kara waxyaabihii aynu doonayna ay ka mid ahayd ictiraaf hadday tahay dhaqaale waddanka soo galo oo aynu maalgashi soo jiidanayno hadday tahay horumar kale oo aynu waddankeena la rabno waxuba haddii ay jiraan xaalad siyaasadeed oo aan dejisnayn oo maaragtay instability lagu sheegi karo dhibaato weyn baa inaga soo gaadhi kartaa inta arrimuhu markay sii dheeraadaanna way kasii darayaan yacni xaaladu kasii xumaanaysaa abaara inagu soo foodle daynu ku jirnaaba abaar baynu ku jirnaa dadku waxay ku nool yihiin inta badan waxa layaa rajo ama hob isbedel hob isbedel dhaqaale hob isbedel siyaasadeed haddii waxaasoo dhan ay loo arko inaan meel loo socon niyajab baa ku dhacaya dhallinyarada faraha badan leh maanta dee populationkeenu 700 niyajab baa ku dhacaya ciddii kale maanta hami ku haysa inay waddanka usoo guurto marka dhibaatooyin fara badan bay yeelan kartaa inay ku leedahay xaaladda siyaasada ee aan stableka ahayn dalal badan baa somalilan isha ku haya oo danaynaya mandaqadan amba istaraatiijiyadda ee somalilan ku taallo iyaga laftoodu maxay u farsiran karaan murannadan siyaasiga ee soo noqnoqda dee waxaynu ku faani jirnay haddaynu maanta aynu burburinayno dee dhibaato badan bay ayaainoo keenaysaa inagu waxaynu ku faannaa waddan stable ah nabad ah siyaasadda ka gaadhay maturity ama qaangaadh ka gaadhay dimuqraadiyad baynu ku faannaa wixiiba de haddii intaynu dubiyo u qaadno masharafad aynu burburinayno markaa dee waad arki kartaa wejiga baxaya hadii jeeraalena siyaasiyiinta dalku markay hadlayaan waxaad moodaa waxay ka hadlayaan inay tahay inay aqal gudihii ka hadlayaan action kastoo dhaca hadday tahay mid mudaharaado lagaga hortegayo hadday tahay journalist la xidhayo hadday tahay waxyaabahaasoo dhan waxay leeyihiin turjumaad gaara ayay u leeyihiin adduweynaha ina soo eegaya electionkeena u dambeeyena runtii ina eegayay inoo arkayay inaynu nahay rajadii maaha only soomaaliya oo keliya laakiin rajadii horn of africa ka dhibaatooyinkan iminka jira waxyaabahaasay leeyihiin waa tahay sucaad murannadan siyaasiga ee hadda jira waa kala fogaanshiyaha qabsoomidda doorashooyinka sida doorashada madaxtooyada iyo doorashada furista ururada siyaasadda somalilan ka sucaad ahaan adigu midkee taageersantay horta dhibaatooyin ka waaweyn ayaa marka uu jiro wax la yihahdo political will ama dee diyaar loo yahay in xal loo helo xal loo heli karaa iminka waxaan isku haynaa waxa weeye doorashada madaxweynaha ha la qabto 13 November ururada ha la furo oo halaga hor qabto laba meeloodba kala taaganay laakiin anu waxaan aaminsanahay
inay jiraan meel saddexaad oo kale oo aan cidiba ka hadal oo ah muxuu yahay marka qodobka saddexaad in si ay ururadi u furmaan oo ay hamigoodu u gaadhaan si ay u noqon lahayn xisbi in aanu doorashada madaxweyne si aanad dib ugu dhicin labadaba waxaa muhiima in laysku daro waa laysku qaban karaa waxaa jirta dad badan baa ku maartay odhan kara constitutionally ayaanay sax ahayn laakiin realityga waxa weyaan wax badan oo aan constitutionkeenu dhigeyn baynu sameynay constitutionkeenu system of government baynu sameeyey in golo deegaan la doorto mid baarlamaan la doorto madaxweyne la doorto laakiin wixiiba waan iska wada hor iyo daba keenay marka kol haddii ay dhacday baa in laysku qaban karo golo deegaan iyo golo baarlamaan laysku qaban karo wax inaga hortaagan inaan maanta ta madaxweyneeta xisbiyada doorashadooda inaan isku qabano wax inaga hortaagana anuma arko xal haddii la rabo taasa xala waayo waddan waxaan nahay buura sabool ah dadka boqolkiiba toddobaatan shaqa la-aan ay ka jirto ama ka inka badaniba ma awoodna inaynu sanad walba election galno iminka tii tan markaynu dhaafno tii ururada tii madaxweynaha tii guurtida shaleytoole tii golahii deegaankae baarlamankaynu qabanay nolosheenu oo dhan waxaynu ku jiraynaa every year doorashaan ku jiraynaa marka suurtagalba uma aha xitaa xisbiyada soo baxaya inay haddana markiiba sanadka ku xigaba ay galaan doorasho madaxweyne waayo dhaqaalihii baaban saamaxaynin marka haddii dhaqaalahaynu ku bixin lahayn waxbarasho dhaqaalahan ku bixin lahayn wadooyin dhaqaalahan ku bixin lahayn caafimaad iyo shaqo abuur haddaynu had iyo habeen un election lacagtii ku bixinayno dee waxaan u arkaa waddankan inaan loo soo wadin meel saxa tanna xal bay noqon kartaa in la isku qabto la kala saaro short list la sameeyo shan ilaa afar urur hadday soo baxaan oo actually sideed ururba ay noqdaan inta maanta u tartamaysa inay urur noqdaan dadku waxay helayaan sideed madaxweyne kala doortaan madaxweyneyaal ciidda ka badan baa adduunyadao dhan baa isa soo hortaagan maraykanka kamida primarygooda markay marayaan toban baa isa soo taaga stageka iyo inka badan sideed madaxweyne iyo sideed gruub baynu kala dooran lahayn sideedaa urur ee xisbiyada noqonaya saddexda ugu codka badan baa heli noqon lahaa xisbiyo saddexdaa ka ugu codka badan baa madaxweynenimadana heli lahaa xalkaasi waa xal fudud oo la xallin karo laakiin se waxaan u arkaa siyaasadda dalku inaanay diyaar u ahayn sucad qodobka ay isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland waa arrin sharci mucaaradku waxay taagan yihiin doorashada madaxweynuhu waa dastuuri halka xukuumadduna ay ku doodayso inay iyaguna ay doonayso inay furto ururada siyaasadda Somaliland si kale haddaan u dhigo doorashada ururadu waa xeer doorashada madaxtooyaduna waa wax weeyaan doorasho dastuuriya in la isku qabto labadooduna xeer bay noqon kartaa at the end of the day constitutionku qur-aan maaha waa waxaynu qoranay miyay jirtay constitutionkeena miyay ku jirtay in golo deegaan iyo golo baarlamaan la isku qabto miyay ku jirtay constitutionkeena waxay ahayd in golaha deegaanka iyo ururada ay isku sidkanaadaan waynu ka tagnay taaba waynu bedelnay maxaa diidaya in tan la bedelo haddii xal la rabo xalku waa kaa haddii xitaa maaragtay donorska loo bandhigo waa fikir ay soo dhaweyn lahaayeen weeyaan laakiin waa xal haddaynu rabno haddaynu doonno isla meeraysina dee meeraysikaasayn ku jiraynaa laakiin anuu ma arko constitutionka aynu walaaqnay ee qof walba siduu doono ka dhigay ayaa maanta xal aan laga raadin karin oo xeer cusubba waa iyadoo xeerku un la keeno waa iyadoo lagu heshiiyo ku heshiiyaan mucaaradka iyo dowladdu ku heshiiyaan waa iyadoo baarlamanka laga baaskareeyo guurtida laga baaskareeyo deedna aynu u wada dareerno kulligeen markay noqoto November 13-keeda ururadii iyo madaxweynihii oo intaba la wada dooranaya mar keliya laba sanduuq baa la dhigayaa labadaa sanduuq unbaa loo gelinaya ama sanduuq keliyaa la dhigayaa sanduuqaasaa xisbiyada loo wada dhigayaa kii soo baxa saddexdaa kii ka soo baxa ayuunbaa noqon karayn lahaa madaxweyne ka soo noqon lahaa marka xal baynu u baahannahay mustaqbalkiisu maaratay dadkii dhallinyarada iminka bal u fiirso madaxweynaha iminka jooga Muuse Biixi Cabdi dowladdiisii
ilaa iyo maantay dhalatay waxaan muran ku jiraa waa election waxaan ka murmeynay 3 sano horeysa goormaa la qabanay golaha deegaanka baarlamaanka iminkana waxaan ka murmeynay goormaa la qabanay tii ururada iyo tii madaxweynaha markii intaa dhaaf waxaan ku murmeynay tii goor sida se loo qabanaya ma muran kasim ku jirayna forever waxa loo baahan yahay in xal la helo I think dawladda tii rabto iyo tii mucaaradku rabtaba in kasoocadahan maadaama dad badan ee barnaamijkan ay daawanayaan waxay isweydiinayaan su'aadwati ku dhiiratay doorashadii golaha baarlamaanka Soomaaliland gaar ahaan golaha wakiilada ma ku dhiiran doonta in ay su'aad lifteedo ay ku dhawaaqdo urur siyaasadeed in ma oran karo maya haana ma oranayo walaarki doona laakiin mowqifkaagu maxaa weeye su'aadi mowqifku waxa weeye wax cusub la keeno yaani in xisbi iyo urur ba waxa doontid ba ahow laakiin dadka waa inaan soo bandhigtaa maaha hebel baanahay maaha reer hebel ba maanta u leh laakiin waa inaan soo bandhigtaa dhalinyarada dadka maskaxda furan ee meel walba jooga inaad soo bandhigto sida mustaqbalka Soomaaliland halkuu maanta taagan yahay halka duwan aad u geyn lahayd sidaad ula dhaqmi lahayd dowladaha jaarkaaga ah sida Soomaaliland heshiis wanaagsan oo dee fiican inuu ula gaadhi lahaynin Soomaaliya oo aynu dee ama kala baxno mise kala bahaatee ula gaadhi lahayn sida international community-ga u soo jiidan lahayn sidaan indhaha maanta inaga jeeda ee international community-gu maanta inoo soo eegi lahaayeen sida aynu maartay waxa aynu sheegano haddii aynaan ku dhaqmin dee yacni waa ayaan daro dimuqraadiyad baan sheegana bal u fiirso golayaasha deegaanka niman baa tartamay iyo dumarba waa la doortay lacag bay ku bixiyeen la doorto iminka way iska farfadhiyaan shaqadii ugu weyneed ee ahayd inay la xisaabtamaan meeyarada lama xisaabtami karaan waayo gacantii waxa ugu haya inay meeyarka ama ridaan ama daayaan waxa gacantii ugu jirta dowladda dhexe waa dimuqraadiyaddii oo ay ka hortagtay taa laftigeedu waxay ahayd haddii laga baqayo sidii aan loo ereri jiray 6 biloodba mid la saari jiray waa laga hortagi kari lahaa waxaa la siin lahaa deadline limitka markay gaadho wixii ka dambeeya laakiin waxa la oran lahaa sanadka ugu horeeya lama qaban karo election wixii ka dambeeyaysa walaal sidoo la xisaabtami kartaa nin la siiyay fasax inuu weligiiba halkaa fadhiyo lama xisaabtami karto marka dimuqraadiyadda aynu doonayno ma lihiin saansaanteedii dhaqankeediina ma lihiin laakiin ma laga yaabo dawladda dhexe in iyadu xal u aragtay arintaas xal baa loo arki lahaa sanawaad hore maanta waxaan joognaa 2022 xalkii maantii shalay maanta maaha xalkii 10 sano ka hor maanta xal ma noqonayo waa la koray siyaasadda laga koray baahidii dalka ayaa isbedeshay dadkii maanta dadka matalaya baa isbedelay marka qof la soo doortay intan anigu doortay inuu igu matalo golaha deegaanka haddana aan waxba ka qaban karin golaha deegaanka because gacmihiisi baa la xirxirayo dowladdiiba gacanta ku haysa wixii kale taasi waa ayaan daro marka iminkana waxaaba la keenay gobolada in la iska hor keeno gobol baa idinka lacag badsada kolon baa iga yaraada yacni dhibaato badan baa iminka jirta loo baahan yahay systemka aynu dowladnimo inaan halka u taagay maanta ka baxno meel level kale tagno ayaan baxanahay watay sucaad mar kale haddaan kugu soo celiyo waqtigii hore muranka siyaasiga waxa u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka laakiin daraf saddexaad baa yimid oo danayaasha ururada siyaasadda Soomaaliland maadaama oo aad sucaad ahaana aad tiri hal la wada qabto doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada dad badani ma u fasiran karaan in sucaad carmiye odawaa lafteeda lasoo dhabartaabtay oo ay doonayso furista ururada siyaasadda Soomaaliland anigu waxaan u arkaa inay tahay xaq in muwaadin inuu qof walbana sharixi karo la dooran karo waxna dooran karo constitution-keena ayna siiyey haddii maanta maalin boqol qolo loo xiro meel kooto loogu xiro is not right maaha wax saxa sadly actually-geed rabitaanka mujtamaca iyo rabitaanka xisbiga waxa weyn rabitaanka mujtamaca mujtamacaanu meel kastuu joogo corner to corner kulligood diyaar wuxuu yihiin maanta in isbedel siyaasada xagga ururada yimaado marka anigu waxaan really taageersanahay in la furo ururada laakiinse waxa wanaagsan waqtiga aynu doorashada galayno anigu waxaan ila tahay in la isku qabto labada urur
warwarna uma qabo xisbiyada kale inay qaarkood soo bixi waayaan kama warwar alafkoogii qaadi doonaan socodood mahadsan tahay erge isxilqaantay ayaa dhexdhexaadinaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka sideed u aragtaa bal adiga arrinka ta anaga horta bal ergo aanay dumar ku jirin ma erga intaasaan taa kaga baxayaa mujtamacii boqolkiiba konton ergada kamay mid ahayn markaad waxay la burbureenna sababtaa weeyaan waayo anagu mar walba waxaan arki lahaa eegi lahayn in xalka meelo fiican meelaha laga raadinayo annaga ahayna had iyo jeeraale laakiin waxaa ergadaasi aanay u shaqayn weyday waa sababta oo ah mujtamaca boqolkiiba konton oo aan wax matalaa ergada ku jirin haddiiba ergadaasi soo noqoto socodi maxaad iyaga usoo jeedin lahayd waxaan usoo jeedin lahaa inay ka baxaan siyaasadda waayo siyaasadda horta constitution baa jira maxkamadaa jira wixii intaa dhaafsiisani waxay raadinaysaa sheekadii ahayd la jiifiyaa bannaan la joojiya bannaan satana sharci in lagu kala baxo ayaa muhiim ah ergooyinka anigu ma aaminsani inay tahay sax inay siyaasad ka shaqeeyaan laakiin inay nabadda dalka ka shaqeeyaan reerihii ishaya dhexgalaan meeshii mag lagu kala qaadanayo ay ka qayb galaan ergooyinkaasi halkaasi ku haboon yihiin laakiin xag siyaasadeed kuma lahaa meel waa yaa doortay yay matalaan cid dooratay ma jirto dadkii la doortay baa la rabaa in ay waxaan ka shaqeeyaan oo ah golihii baarlamaanka iyo executive-kii iyagaa la doortay laakiin iyagu isxilqaameen dee socode isxilqaanku waa mid laakiin waxa sharcigiina waa mid marka way ku mahadsan yihiin inkastoo day dumarkii ka tageen still haddana way ku mahadsan yihiin isxilqaamkooda laakiin meel runtii ay wax ka qaban karayeen ma ahayn sucaad ahaan ma ku muuqataa xaaladda dalku ku jiro sida xaalad abaareed sixirbarro baahsan oo qaarna dunida aynu la qabno qaarna aynaynu la qabin doorashooyinka la filaya inay sanadkan dalka ka qabsoomaan ama ta madaxtooyada ha ahaato ama ta ururada siyaasadda ha ahaato ma ku muuqataa inay qabsoomi karaan waa sababtaan u leeyahay anigoo eegaya duruufaha jira xag maaragtay xagga dhaqaalaha abaaraha dhibaatooyinka jira anoo eegaya ayaa waxa aan leeyahay somaliland itaal uma hayso sanad kasta inay election gasho sanad kastana ay ku murato elections marka anoo ta duruufahaas eegaya ayaan leeyahay aynu waxaan mar wada qabanno si aynu ugu dhaqaaqno baahiyihii kale jiray ee dalka ka jiray ee ka mid tahay abaarahaas kadib sixirba ka mid yahay ee ka mid tahay dhaqaale la-aanta baahsan ee ka jirta waddanka marka sababta shaqo la-aanta caafimaad la-aanta waxaasoo dhan ininta taa ku mashquuli lahayn ayaa waxaan mashquul ku noqonay election waxay noo fiican labadanba inaan isku qabanno mar keliya isdhaafino si aynu ugu soo jeedsanno sidii waddankan horumar loo gaarsiin lahaa gabagabadii barnaamijkeena inu taagan socode waanan kaaga mahad celinaana waqtigaaga qiimaha leh ee aad na siisay isbedella ayaa ka socda geeska afrika door caynkeeya ayay somalilan ka qaadan karta adiga fikirkaaga somalilan doorkay qaadan lahayd bas inagan local politics ku wareernay ya doorkii somalilan ee international ka qaadan lahayd iyo doorkii ay east africa ka qaadan lahayd wixiiba soo inagan hadh iyo habeen uun election uun ka sheekeynayna aan wax kaleba hayn sideed uga qaadan kartaa door adduunyada waxa ka socdaa maba oginba inagiibaa isku wareersan bal tv-yadeena eeg bal facebook-yada eeg maxaa ka socdaa muxuu ahaa ergaa la diray way yimaade madaxweynihii baa diiday era mucaaradkii baa diiday waxaan ka hadlaynaana waa wax maxaa la yidhi waxaanad hurayn horaa loo yeelaa lama hurayo in labadaa election ama cimriga kordhiso ama ha kordhisan laakiin realitiga waxa weeyaan marun baad meeshan ka tegaysaa waxaa fiican hadduu qofku meesha meer ka tegayo in uu mustaqbalka dalka eego nabadda eego muxuu ahaayey iyo sumcad xumada wixii aynu ku faaninayo burburaya inaynu eegnaa fiican marka iminka waqtigan aynu joogno maba ka hadli karnoba international halkaynu ka taagan nahay waxaa kama hadli karnoba
ugu dambeyn hadii ay ku soo gunaanadno barnaamijkeenan iyad farriin u dirilahay sucaad waxaan farriin u dirayaa maartay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse bihi cabdi oo aan leeyahay xalku way fududahay yacni intaasoo boqolaal oo qof bay iska dileen elatriyo ethoobiya ma waxa abi axmed wuxuu ku xaliyay problemkaa jiray inuu keenay siyaasad ka duwan siyaasaddii hore oo ah in xal uu raadiyo problemkaa taagnaa maantana nabad bay ku caanamaalayaan innagu teennu inta halkaaba ma gaarsiisna dad layskama layn oo balaayo ma dhicin laakiin waxa weeyaan waddankan soomaaliland sharcigiisa in aynu bedelno haddii ay tahay sidii xalku ku noqonayay constitutionkana waynu bedeli karnaa xeerarna horena waanu samaynay imika waan samayn karnaa waxaa muhiima in aan soomaaliland sanawaadka ka dambe iyo 23 iyo 4 aynaan weli election ka hadalan waxqabad ka hadalno markaa waxaan u sheegayaa mucaaradka iyo madaxweynahaba intaba u sheegayaa in ay keenaan xalkaas ah in labadaba la isku qabto labada election ta madaxweynaha iyo ta ururada la isku qabto oo aynu u aragno taas the way forward sidan halkan uga bixi lahayn hore uga soconahay aad baad ugu mahadsan tahay daawadeel intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xogside ee marti igu ahayd marwo sucaad carmiye odawa waxaan idinla socodsiinay anigu xamse xayda dhinaca kamaraduna waa cabdiraxmaan gaaciro dhammaantiina dhammaantayo waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.